leedahay banaan bax ballaaran oo dadweynaha magaalada Burco ay isugu soo baxeen fagaaraha khayriyada magaalada Burco ayaa lagu taageeray heshiiska xukuumadda Soomaaliland la gashay shirkadda dekedaha maamusha DP Wall ee maalgelinaysa dekedda magaalada Berbera sidoo kale waxay fariin u direen dawladda Soomaaliya ee ka hortimi heshiiskaas dhaxmaray dawladaha Soomaaliland iyo Imaaraadka waxaana banaan baxaasi ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo mas'uuliyiin kale iyagoo sheegay dhamaantoodba inay u diyaarihiin difaacida qarankooda madaxweynihii ugu horeeyay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan oo Cali Galaan naxariistay kii ku xigeena wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Ciigal kii ku xigeena wuxuu ahaa Daahir Yaale Kaayn waxaa ku xigay Axmed Xamed Siilaayo Mujaahid Muuse Biix Cabdiraxmaanka madaxweynaha maaha Soomaaliland mid loo xajabo iyo mid maxay kale waddankeeda loogu xajabo waxa weeyaan dimuqraadiyad bay qaadatay midna bay qaadatay calanka iyagii aan la degdegna lixdakii maanta waanu garanay waxa weeyaan muqadis waa la mataataan rag baa u dhintay iminkana annaga u xiiranaynaa waxa weeyaan meel baan ka soo wada jeednaa war berbere ma farmaatahay nala leh war makhayraaway nala leh war berbere innaga ale oo ka talinayna war ninka beebeega lagu sidaa maytaal buu leeyahay rag baa maanta burcad joogo xiniinyahoodii u waayey oo labada xiniinyo bala jaray madaxweynaha qaranka waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada sekondariyada ka baxday ha la tababaro difaaca dalkiina soo diyaar uma tegdin annagoo idinka idin leeg baanu afweyne waddadaa ka saarnay war maanta ina farmaajo waddadaa ka saartaan oo waddanka uu ka qaxoolka uu joogo soo diyaar uma tegdin ardayda jaamacadaha waa in la tababaraa dadka xamar jooga waxba inaga ma dhexeeyaan shahaada iyo diirkaa madow iyo af soomaaliga inaga dhexeeya cid walba waxaynu soo bandhigaynaa mawqifkeenna aynu ka taagannahay go'aanka ay gaadhay dowladda taagta darana xamar intii aan anigu ugu yarahay ee ay ugu wayyihiin madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo raggii SNF ahaa faqash waanu iska celinay waanu iska wacelinay dhagax waanu kaga hortagnay xabad baa lagaga hortagay waddo cad baa la mariyey cidda loo soo bu'ayo ee maanta loo baali xooftaynaya waa idinka war soo difaaca qaranka diyaar uma tihiin isna waxaa halkaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed waxaan idiin sheegayaa Soomaaliland waa dal madax bannaan waa dal heshiisyo caalami oo fara badan ku jira shirkada batrool oo reer yurubab uu heshiis kula jira dalka imaaraadka carabtu heshiis kula jira heshiisyo kale oo soo socda aynu dad badan la gelaynaana wuu jiraa maanta waxa weeye xaasidnimo Soomaaliland adduunyadii bay u furantay ictiraafkeedii baa soo dhow ayaa farmaajo lagala hadla ayaa ka hadlimaysa difaacii qarankaad hadda u diyaar garoobaysaan qarankeennoo dhan waynu diyaar garoobaynaa innaga iyo qoladaasi waynu kala baxaynaa qarannimadeennaynu difaacaynaa dowladnimadeennaynu difaacaynaa mahad cali goodir star tv burco